waxay sidoo kale sheegeen talaabooyinka abi uu qaaday siyaasadiisa iyo talaabooyinka maamulkiisa uu qaadayo inaysan marnaba ka turjumaynin ee rabitaanka iyo madalada qoomiyadda oromada waliba waxyaabaha ay qoraalka ku sheegay waxa kamid ah in abi madama uu dhibaatooyin gudaha ay haystaan dagaalana ku furan yihiin iyaga lafta korona sidee sheegeen ay dagaal ku jiraan abi uu doonayo culaysaas gudaha ka jira inuu isaga fududeeyo isla markaana indhaha caalamka uu ka qariyo gudaha dhibaatooyinka ka haysta Itoobiya markaa waxaan arkay wiilal yar yar oo oromaan arkay oo Hargeysa jooga oo la dhulka naga iskale yaa idin siiyay leey markaas waxay leeyeen abi baan sii weelayeen marka ka hada yar ee lix jirka uu saaleeyahay maxaad u maleeyneysaa konta sano kadib kuulalo wuxuu noqon doono ninkii kale dhalinyarada wadaadka ahaa ee Sheekh Mustafa Cabdi Cumarna wuu baxsay isagana Soomaaliland waa ka baxay xadka waa inta laabul wareysi uu bixiyay muu sheegin meesha uu hadda joogo ilaa hadda laakiin wuxuu sheegay xadka inuu talaabay meel masaajid ay ku soo gaadeen marka wuxuu yidhi Ilaahay baa adigu iyo badbaadiyo Ilaahay baa shartooda iga filow baa inuu marka adigu waa nagbaray buu Ilaahay baa iga badbaadiyay buu Muqdisho la isku soo bixi doono maalinta Khamiista oo loo qaban doono mudaharaad aad u ballaaran dadku ay ku soo bandhigayaan shucuurtooda iyo dareenkooda ku aadan sida ay uga soo horjeedaan damaca Itoobiya ubadko yaraanta lagu baro asluubtiyo asaaskiya tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar meta tutoring macallimiin hormuud aho aqoon heer sareysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli meta halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro meta tutoring Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn hubaal weeye warkaygu ee halkaas hamoogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah wuxuuna caruurta ka caawinaya casharrada guriga ama homework haduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale caruurta laga dhisayaa Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta Islaamiga. عشا يا عبدو على عالك الداية وعرورتنا لقارها إذن كعجبية وحفا فاين تاسدار كلا حرير نمبر كاش عشا دكا موضة بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كله ونكسن كسو دواد برامج كان نبكاد الغير تمحين نكو يجي دونا ما من كاقا حد لدونا جبه هدا OLF ورمضا ايا شاكتاي ان اي وحبا كمجران يهي اما انو وحبا كمجران يهي هشيس كان نحمر اي ابي احمد يوم مصبيحي عبدي كاسي وكساب سنا رمها بدا iya sidii ay Ethiopia badu helay hadaba bal qodobkaasi oo ah war weyn ayay nadu istaagi doonaa sidoo kale magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyadana ballan weyn ayaa ka jirta maalinta bariya arintaasina way nadu istaagi doonaa waxa ay la jiro saaxiibkay barreelka casoo geystay iga fadhi barso dhaw ah sendor andow romo noqday ku jirtay qaar ka inteeda badan marka laga hadlayo jiradan OLF laba garab ay dabcan ahayd garab nabada qaato gudaha ku jira iyo garab nabada diiday oo dagaalka doorka wali door ku jiray hadiyad waa ka garab qaad nuru adaa maasan tahay wali dabcan sidaan ognahay waxa jirta xisadu u dhaxaysay dawladaha Itoobiya iyo Soomaaliya taas oo ka dhalatay is afgaradkii ama heshiiskii abi iyo muusa ay u gaareen magaalada Addis Ababa koodi bishan taas oo dabcan dawlado badan hay'ado caalamiga ah iyo dad badan oo qoyaana iyo khubaraha ay ka hadleen inta badan laga soo horjeeday in la waxyeeleeyo xasiloonidii iyo nabadda geeska Afrika sidoo kale lagu taageerayay in la ixtiraamo madaxbanaanida iyo qaranimada Soomaaliya Itoobiya ma jirin wax abi ka soo horjeeda oo warar ka soo saaray arintan marka laga reebo dad aqoon yahana iyo siyaasiyinaha iyo faano jabhadii ama qoladii axmaarada ay abi ay sahayeen oo iyagu hadda Soomaaliya la saftay abiina ku xumeynaya jabhadan oromada ee oola loo soo gaabiyo oo dabcan ah qaybteeda duur ku jirta ee dawladda abi la dagaalamaysay tani isbedelka kadib wanaagsan ama oola way magacyo badan tahay ama OLF baa la yiraahdaa yaa iyadu markii ugu horeysay war saxaafadeed nuurow ka soo saartay heshiiskii Muuse iyo abi axmed qoraalka ay soo saartay ama warsaxafeedka soo saareen waxa uu ku soo baaqmay xilli wali xisadii labada dowlad ay taagan tahay dawladda Soomaaliyana ay dadaalo badan ku bixinaysaa sidii ay u helay taageero caalami ah inkastoo ay baheshayba laakiin si damacaas Itoobiya loo buriyo ama meesha looga saaro walid dawladda Soomaaliya maysan ka daalin in taageero caalami ah ay raasato dawladda Itoobiya lagu cadaadiyo in ay ka laabato heshiiskaasi ama safgarkaasi marka waxaan fiirineynaa warsaxafadeedka nuxurkiisa waxyaabihii ku jiray jabhada oo la ay soo saartay jabhadan sida maal dhaweytan aan sheegnay
magaalada dhiso baareeraha ay ku sugan tahay dawladda Itoobiya wali dagaal bay kula jirtaa waliba xogahan helay waxay sheegayeen in saddex wado oo waaweyn oo magaalada dhiso soo gala laba kamid ah iyagu inay u xiran yihiin maadaama dhiso dawladkeeda ay wali tuman yihiin dawladana ay isku hayaan dagaalan ay kula jireen tan iyo isbedelkii jabhada marka qoraalka ay soo saartay waxay ku sheegeen anagu matalayna bay dhahnaa ku hadlayna afka oromada oo jabhada oromada ku hadlayna waxaanu aad ula soconaa oo aan ka walaacsanahay arrinta ku soo korotay geeska Afrika ee u dhaxaysa dawladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhalatay isafgaradkii ama heshiiskii Abiy Ahmed ama dawladda Itoobiya iyo maamulka Soomaaliland ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa waxay sheegeen inay arrintan u arkaan inay waxyeelaynayso xasiloonidii iyo nabadii geeska Afrika jabhadu waxay sheegtay in tan iyo markii isbeddelka tabanka ka dhacay 2018 ilaa hadda ay Abiy Ahmed ka soo horjeeday qoomiyadda Oromada waasi ayaga halka u dhigeen dagaalana ay kula jireen waxay sidoo kale sheegeen talaabooyinka Abiy uu qaaday siyaasadiisa iyo talaabooyinka maamulkiisa uu qaadayo inaysan marnaba ka turjumaynin rabitaanka iyo madalada qoomiyadda Oromada waxay sheegeen in ay mar walba ixtiraamayaan madaxbanaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya isla markaana ay ka soo horjeedaan wax kasta oo waxyeelaynaya xiriirka u dhexeeya labada dowladood iyo in lagu xadgudbo madaxbanaanida Soomaaliya warkan marka soo baxay Nuurow qaabkaas uu u dhignaa nuxurkiisa marka la fiiriyo waxayna ku baaqeen in la ilaaliyo madaxbanaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya oo marnaba aysan raali ka ahayn hadii ay oromada matalaan ama oroma ay yihiin in luqadda ingiriiska soo baxay oo ay ku faafiyeen waxana ku saxiixan afayeenka jabhadan in lagu magacaabo oo dhaatarbi ama tarbi miya la yahay yaa ku saxiixan warsaxaafadkan soo baxay oo loo buka koobnaa marka waxay dhahayn oo ay warsaxaafada ku sheegeen in marnaba Abiy Ahmed uu san matalin qoomiyadda Oromada wax kasta oo ku dhaqaaqana ay isaga iyo siyaasad xumadiisa ay gaar u tahay oo aysan oo uusan ku matalin qoomiyadda Oromada ha marka waxay iyagu doonayaan in aan Oromada loo arkin waxan iyadu inay ka dambeyso oo aan maartay cadaawad uga dhaxmoorin qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda maartay Soomaalida oo arintaas ay tahay wax Abiy iyo maamulkiisa iyo siyaasadiisa guracan ugaara oromada aysan ku matin marka si cad bay isaga fogaayeen waxayna ugu baaqeen cid walba oo arrimahan gacan geysan karta in dadaal iyo juhdi lagu bixiyo sidii meesha looga saari lahaa xiisadan iyo maartay khilaafka labada dowlad soo dhaxgalay ee Abiy siyaasad xumadiisa ay sababta u tahay marka jabhada qoraalka soo baxay noocaas waxaan u roon marka waa mid dabcan sidee loo arkay marka qoraalka jabhada soo baxay dadka Soomaaliyeed aad bay soo dhaweeyeen waxayna inta badan ku taageereen oo ay ku boogaadeen jabhada si qoraalka soo baxay ee ay ku taageertay in la ixtiraamo madaxbanaanida iyo qaranimada Soomaaliya Abiy damciisi guracanana looga soo horjeedo dadka Soomaaliyeed ta jamhuuriyadda Soomaaliyana timoose timoose wili meesan ka hadlin waa iyaga labskooda waan yar fiirin doonaa bal xaalkooda isii weeye marka xagga Soomaaliya dadku baraha bulshada aad bay u soo dhaweeyeen go'aanka iyo warsaxafeed ka soo baxay jabhadan oromada oo dabcan mid u heelinaya Soomaaliya ah taageerayaana madaxbanaanida iyo qarinimada Soomaaliya loogana soo horjeedo Abiy Ahmed iyo damciisa uu doonayo inuu badda Soomaaliya uu qayb ka mid ah uu qaato marka waxay ahayd talaabo dad badan oo Soomaaliya ay bogaadiyeen dawladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyana heelo iyo taageero u aha dadcana lagu diirsaday kana saareysa meesha hadii uu jiray madmadow kasta oo dadka Soomaaliyeed ay u qaateen in oromo ay duulan ku tahay madaxbanaanida iyo qaranimada Soomaaliya oo ay badda doonayso inay qaato laakiin waxan sida jabhadu ay sheegtay uu gaar ku yahay Abiy Ahmed wahaag Abiy laftigiisa dhawr jeer baaritaan ku tahay Nuurow oo culayskii waliba waxyaabaha ay qoraalkooda ku sheegay waxa ka mid ah in Abiy madama uu dhibaatooyin gudaha ay haystaan dagaalana ku furan yihiin iyagoo lafta korona sida ay sheegeen ay dagaal kula jiraan Abiy uu doonayo culaysaas gudaha ka jira inuu isaga fududeeyo isla markaana indhaha caalamka uu ka qariyo gudaha dhibaatooyinka ka haysta marka uu doonayo culaysaas inuu isaga fududeeyo talaabada uu qaaday warsaxafeed arrimahaas ku sheegeen marka qeylada inuu banaanka u raro marka Abiy laftigiisa markaan fiirino waa nin go'doon ku jira way dunida hadda wax taageero weyn uu ka haysto ma jiro reer galbeedka aad bay u kala tageen oo dagaalka iyaga iyo tagaray ay u kala tageen haddana markii la fiiriyo geeska Afrika waxaad moodaa in isagu waxa weeye iska sii fogaynayo dawladaha dariska intooda badan iskuma fiicno Suudaan iskuma fiicno waa nagunahay muxuu ahaa iskuma fiicno nimankii Eritrea oo saaxiibkiisii koowaad buu ninkii asiyaasa fuurkii waa kala tageen
oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud xaq tagay marka dawladdu dariskan isku ma fiicno dunida kale iyo caalamka iyo galbeedka iyo gaalada waweyn isku ma fiicno marka waxaad moodaa inuu baa dadka oo dhan baa isku diray marka sidii mowsuu is xilaysay laftigiisa xaalkiisu meel xun buu maraya marka culaysada haysta ay leeyeen iyo dhibaatooyinka gudaha ka haysta ayuu doonayaa inuu iskaga fudeydiyo talaabada hadda uu qaaday way dhinaca Soomaaliland oo shirki gaashan dhiga oo 7 sano oo isku xirto xiriir aan dhicin xilka waa iska casilay arrinta darteed buuna sheegay inuu iska casilay wuxuu u dhaartay wuxuu yidhi wallahi inaan isla qaadanayno si fiican marka waran saameynta iscasilaada wasiirka iyo arrintan gudahaan bay Soomaaliya ku eed warta wasiirka gaashan dhiga ee Soomaaliland nin muhiim ah ayuu ahaa 7 sano ayuu xilkaasi hayay هاد مالا هاد اللي اسكو هاي لغا هاي ايري داس ايو كسو جيدا ولي بابو حالا شاقا ان اسماعيل عمر جيلا و حيركا كو هاي او ماشن تدبصر اسو كو هاي هاد انا عاد مودد ان وحيا بادل اي جيدين ادوكو كلي سيدا دكو اي شاقا اسماعيل باكو شاقا اسماعيل باكو هاي ما دام ام بدحوينا جيبوتي اوها مركا اسع سلاد دي سونا سامين وين ايه كو يالنا اسا مامركا موسبيح اوهو جاميو oo wasiirki gaashaan dhiga wad dareem kartaa oo is casilay maamul ama dal saameynta iyo culayska uu ku yeelan karo ee warkii uu meesha ka sheegayna dabcan waxa ka dareemaysay inuu nin xanaaqsan aha oo Muuse aysan si qurux badan ku soo kala tagin ama si wanaagsan sida asay hadalkiisaba ka dareemayna ah hadalada uu ka dhawaajin waxa kamid aha in Itoobiya ay tahay cadow koobaad ee Soomaalida isla markaana aysan suuragal ahayn in bad Soomaaliya la siiyo ama lagu reejiyo ama ay qaadato taana ay maartay geeri ay ka xigeen hadalkiisa marka hadal wanaagsan ayuu aha wasiirku marka laba arimood baa lagu tilmaamayo ee mar waxa la sheegaa markii isimada dhaqanka ee SSC ay laascanood galayeen inuu amni bixiyay amar ahaa in aysan gali karin isimada magaalada laascanood maalmihii dagaalku xaaladu ay cuslayd maya ninkan may wasiir gaashaan dhiga ee Soomaaliya ee iscasiray amarka in aysan isimadu gali karin ama garaadadu aysan gali karin laascanood amarkaas uu bixiyay leeyahay waxa ka diiday markaas wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin ayaa ka diiday markaas iyo mas'uuliyiin kale ayagu meesha joogay laftooda oo xogaa in xaalad dajiyan u joogay go'aankaas inuu xilligaas qaatay oo go'aan guracan oo adag oo culus u ahaa ayaa la sheegay lagu suntaa haddana markaa wuxuu qaatay go'aan kale oo kii lamid aad u adag markaana garaadadu ka soo horjeeday kana Muuse iyo maamulkii Soomaaliland oo wasiirka ahaa iyo dabci Itoobiya labadaba ayuu ka soo horjeeday marka talaabadaas lafsakeedu waa talaabo muujinaysa sida Muuse isafgaradkii waa dhisoo kula saxda abi aan looga rabin loogana soo horjeeday loogana diiday gudaha Soomaaliland oo wasiiradii ay soo casireen wasiir ganacsi halkay oo leh dhul la isma siiyo isagoo leh sawra dhul isma siiyo isagoo leh ayaa arkay marka hadii mas'uuliyiinta qaar ma ayagoo xukunki wali haya ay sa u diidan yihiin kuwana arintii darta ay soo casileen Itoobiya badda way rabtaa kirama kirama dii sabcan marka la fiiriyo wareysiyada ay bixinayaan iyo qaabka ay u dhigayso wax niman iyagu sheeganaya way hore inay badal ahaan jireen haddana tan ay doonayaan inay lahaadaan kontan sanan ku heshiin laakiin waxaan jecelnahay bay dhahan 99 sano ama maarta ama 100 sano ayaan doonayna leeyeen qosan ayaan nool markii Muuse bixin nool xasan xumud inagu ma noolin waa jil yar markaas soo kacay baan nool kuwaana la ku haa wali ba dhalinba kuwaana de lagu ma qancin karo Itoobiya meesha iyadu ma lahayn jirin Itoobiya markaa aad waxaan arkay wiilal yar yar oo oramaan arkay oo Hargeysa joog oo la dhulka naga iskale yaa idin siiyay leey markaas waxay leeyeen abii baan siiyay weelayeen marka ka hada yar ee lix jirka uu saaleeyahay maxaad u maleeyneysaa konta sano kadib kuulalo wuxuu noqon doono hey marka waa xaalad runtii de culayskeeda iyo saameynteda leh qof walba oo wax garad aha oo maartay aqoonyahan aha oo aqli leh oo garan haya darsi karana fahmi karana taariikhii madoba ee Itoobiya iyo Soomaaliya soo dhaxmaray iyo mar walba damac Itoobiya ah loo Soomaaliya ay hesho oo fahmi kara khatarta arintan mustaqbalka ka iman karta marka gudaha Soomaaliland aad baa looga diiday ninkii codona wakiil xiriir ogeyd ee burca laga soo qabtay ee xilgusna wuxuu ku soo beegmay markuu intuu hadlay oo arintan si faahfaahsan uga hadlay ee uu waliba aad uga horimaadaha aad uga horimaadaa uu sheegay nimankan waxa ay ku socdaan waxa way meeshan in iyagu ay qaataan oo ay lahaadaan ee kira ma aha walaalkaa duuma la dhaxmareeyay laakiin ilaa hadda meel lagu hayo in Hargeysa la keenin ba xuguhu aan ku helay ha laakiin meel laga waran mahayn ninki kale dhalinyarada wadaadka ah ee Sheikh Mustafa Abd Umarna wuu baxay isagana Soomaaliland waa ka baxay xadka waan talaabo wareysi uu bixiyay mu sheegin meesha uu hadda joogay ilaa hadda laakiin wuxuu sheegay xadkan uu talaabay meel masaajid ay ku soo gaadeen
marka wuxuu yiri ilaahay baa adigu iyo badbaadiyo ilaahay baa ilaahay oo shartooda iga filo baa inuu marka adigu waan aqbaray buu ilaahay baa iga badbaadiyay buu marka waa baxsaday adeyd ay qaban lahaayeen dabcan sida codoona kale tuma loo xiri laa wuxuuna kamid ah dadka dhalinyarada ah ee culimada ah ee caafimaadka qaba ee waliba aadka dadka uga wacyi galiya qaafan gooni oo goosadka iyo cuqdada iyo xumaanta dagaalka laascaanood ee ka socdayna aad buu ga soo horjeeday wuxuuna ku tilmaamay xilligaas inuu fitna yahay ee marar badan wuxuu ku ciilinay dagaalkaas in la joojiyo dhiga muslimka uu ku daadanayo marka muuse hadda marka wuxuu bilaabay in uu beegsado qof walba oo ka soo horjeeday waa una wariyashi laa wala soo daayay ilig wali waa xiran yahay waxa loo xiranay waxa ay doodi ka socotay MTV ee ku aadan arintan marka hadda muuse marka wuxuu sameynayaa in uu beegsado oo uu xabsiyada u taxaabo oo la jirdilo oo meelo aan la ogeyn la geliyo oo lagu xiro qof walba oo maaragtay arintan ka soo horjeestay ama diiday laakiin dad badan oo waxa jira soo baxyo sameynaya oo aan la wada xirxiri karin marka duufaantu si weyn bay waxa weeye halka uga curatay waxaan arkay nin weyn oo meel ka hadlayo leh reer Soomaaliland oo leh afka ay qoladan koonfur buu ka hadlayaa ay fahmayaan af Soomaaliya ku ducaysan mayna waxaan ku ducaysanaa af Xabashi waxaa saga darmata af Xabashiga iyo afka Oromada Xabashidu mooto dadka Soomaalida af Carabiga ayuu qaanaan marka af Xabashidan ku ducaysanaa qolada afka ay fahmayaan Soomaaliya ku ducaysan mayna weeye markaas wuxuu leeyahay maxay ducada maxay laftinaga oromanaga soomaalinaga hulumnaga wulay batnaga wulay saylacnaga waxyaabo noocaas ku hadlaya xagga koonfurtana waxa xagga koonfurta waxa la yiraahdaa xilliga ducaysa hadda badiinaga dhulkiinaga cirkiinaga waa laga ducaysa marka dad badan oo jahwareeray baa jira oo maartay xogaa cunfi iyo culaad iyo xumaan iyo dad inay ku jirto laga dareemayo oo hadalla qaab daran maartay ku hadlaya oo dadka kala fogeynaya marka aad fiirisana dadku waxba isuma qabaan in iskayr wax waxaysan iska cadeefadeysan iyo dadka siyaasiyiinta dadka isku dira waxaan arkay gabdha reer Puntland iyo kuwa reer Soomaaliland ah oo intay khadka si toos ah isugu yimaadeen kaftamay oo sheekaysanaya oo maartay wada qoslaya marka waxa dareemi karta culad inaysan dadka u dhaxeynin ay siyaasiyiinta tahay waxa dadka ku beeraya cunfiga iyo xumaanta ku beeraya ee maasan tahay ilmaase magaalada Muqdisho bari waxaa loo balansan yahay banaanbax halka waraaradaas nuur Muqdisho laba jeer hore banaanbax ka dhaceen laakiin kabari waa mid oodihiisa wata way kibor waa ka darayaan umaleynaya madama Muqdisho caasimadda dalka ay tahay kana dad badan tahay boorama ururada bulshada rayidka ayaa soo jeediyay in bari oo khamiis ah mudaharaad la isugu yimaado dawladda waxa uu aqbashay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka mudane Axmed Macalli Fiiq ayaa xalay warbaahinta dawladda la hadlay wuxuu sheegay inay aqbaleen baaq ka soo baxay ururada bulshada rayidka ee markaana Muqdisho la isugu soo bixi doono maalinta khamiista oo lagu qaban doono mudaharaad aad u ballaaran dadku ay ku soo bandhigayaan shucuurtooda iyo dareenkooda ku aadan sida ay uga soo horjeedaan damca Itoobiya dunidana lagu tusayo dareenka dadka Soomaaliyeed sida uu noqday markii Itoobiya ay soo damaacday bada Soomaaliya marka mudaharaadka waa la sugayaa qaban qaba aad u xoogan baa socota marka maxaashadu ma ka dhacay mise Muqdisho ma hadal la sheegay sababta Soomaaliya marka la fiiriyo meelo badan waxa jira ciidanka Itoobiya ku sugan yihiin baydhabo kale waxa dhici karta inaysan ka dhici karin maadaama ciidanka Itoobiya halka ay ku sugan yihiin ilaalinta maamulka lafta gareenna ay qayb weyn ay ku leeyihiin kismaay waa joogan laakiin waa ka guurayeen maalmo dhawayto saameyn badan kuma lahan meelan bay degan yihiin xitaa wax walgalo ay ka qayb qaataan ma jiro meelan bay iska xareysan yihiin gaadiidkii xitaa loo keenay ee lagu talagalay xitaa inay ku dagaalamaan si qoraxdu u yaalle bay nooc kale noqdeen marka maalmihii xitaa kismaayna aan ka soo baxaynay way guurayeen oo gaadiidkoodi waxa lagu rayay diyaaradii waaweynaa ee Ethiopia oo halkaas la keenay marka saameyn kuma lahan marka aadna looga jecel dhamaan kismaayo marka qaybo kale oo dalkaana diba ku soo hada gada ugu xoogan meelaha laakiin wasiirka riisay ka muuqatay maamulada wuxuu ugu baaqayn inay qabtaan dabcan ha bay ugu baaqeen kulayd maamulada waxay sameyn doonaan la garan maayo laakiin hadda degal mudug oo kale iyo Hirshabeelle oo kale waa meelaha aad kale oo rajeynaya in lagu soo baxo kisbaay lafskeeda waa la rajeynayaa lafskeeda in la isugu soo baxo oo dadku ay soo qaataan boorar waaweyn oo looga soo horjeedo dareenkooda dadka ku cabirayaan damca Ethiopia marka mudaharaadkaas aad ba Muqdisho iyo qaybo kamid ah dalka looga dareemaya u diyaar garowgiisa dadkuna dareenka wadaniyadda iyo daljacaylka iyo sida looga soo horjeedo hunguriga Ethiopia dalka Soomaaliya kaga jira ama badda Soomaaliya waxa weeye heer aad u sarreeya oo xasaasi ah ayuu marayaa
marka xilligan oo kale waa xilligi loo baaray dadka in la jeheeyo oo laga faa'iideysto dareenkooda iyo sida ay u kaceen marka xataa dibadihiiba dadkii qurba joogtii Soomaalida ahayd ninka abbiha tashba lagu furo oo xitaa qoladii siisay bilada ay leeyihiin waa in lagala laabtaa qareenaha la qabtay waxa weeye qoladii siisay leeyahay ninkan maadaama uu meel ka shaysho xuduudihiisa uu colaado iyo dhibaato uu ka abuurayo waa in maartay lagala laabtaa biladii hore inuu sii maadaama uusan u qalmin marka xaalad adag ba marka Itoobiyaan haysata oo gudaha ka haysata oo dibadda ka haysata Soomaaliduna arintan waxa mooda inay fursad u ahayd oo ay ku midowday oo maanta mucaarad iyo xafaysan jirno hal ujeedo iyo hal hadaf laga wada leeyahay damaca Itoobiya oo ku yagu qoyiga xitaa jooga ee gooni goosadka ah intooda aqliga lahayd ee shacab iyo aqoonyahanada siyaasiyiin bay isugu jiray arintan ay diidayeen oo ka soo horjeedaan waa hagaagaad iyo aad u mahadsan yahay saaxiibka Barreel Kacsan wixii wara ee ka soo kordha arrimahaasina dib ayaan idin kala wadaagi doonaa dirba qadaro intaas ku soo gabagabeynaya qodobkan tan iyo kulan dambe hadii aad gareedo guri raislihi iyo goob lagu nasto gaygeedu wacan yahay goob ay si waayadan guriyo somo ka doono qurbootkii arurti iyo gaaridaad jeclaayd iyo gidigood xigaalkaba guriyo loogu tala galay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhaxyaaleen guriyo somo ayaad ka helay leen caafimaad leh oo aad kululman markaaba laamigeena saaran leexana lahayn markana ku lugeyn amase ku laafiyoon calashaan waa magaalo casri ah guriyo somo guriyo somo magacaaba ka garo waa geedi la sahanshay dadkiiba wada guuray shirkadda dhismaha guryaha ee guriyo samo oo baah wadaag laha shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guriyo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah guryaha shirkaddu dhiseyso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay dhulkan sidoo kale waxa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah garoonka ciyaaraha masaajidkii iyo goobaha waxbarashada dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhaxeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha waa dhul hawle taag ah carro guduudan geedaha qabow leh amnigiisuna uu heersare yahay qiimuhu waa macquul wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan Hibo Home Collections hayay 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 hello hablihiyo iga hooyo warkan Hibo weeye dukaanku hadal un wadi maaye halkaas hala aado waa dukaan la diyaarshay dadkii wada aaday daahyadii ugu dambeeyay iyo doqyo cajiib ah ee dalbo ha ka daahin hodan yahay Hiboy halkaas waxa yaalo hubaal waad ka heli hore lagu bogay dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaan badahyadii ugu dambeeyay oo nooc walba ah waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariiqba waxa kale oo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa Hibo Home Collections wuxuu ku yaalaa moolka weyn ee BBS Ground Floor gaar ahaan dukaanka nambarkiisu yahay GFA 49 wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda hadii aad caajisto maskaxdii ku cuslaatay cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday aruur iyo cirroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaareynayaa inuu jiro tababar online ah waana seminar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horey u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood waana arrin takhasuskeedu yahay dadgalinta iyo labalaabida xifdinta quraanka kariimka iyo waxa la midka hadafka seminaarkan ayaa ah in lagu gudbo caqabadaha hilmaamka xifdinta ku baraarugulaanta mahsanaanta italiyarida maskaxeed iyo yareynta al-alinta taasoo la damaanad qaadayo boqolkiiba boqol waxaana tan qiraya dadkii hore ee ka qalin jabiyay tababarka tababarkan waa mid online ah adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom meel walba oo dunida ka joogto adigoo si toos ah ula soconaya tababarka mowduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta quraanka kariimka xadiista nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee luqadaha manhaj waxbarasho iyo waliba xifdinta mutunta iyo gabayada heerka tababarkan waa ilaa 12 level 12 heer oo xifdinta tabka laga akhrinayo 12 heer oo ah xifdinta dhageysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah waxa ka faa'iideysan karo dadka ay da'doodu u dhaxayso 6 sano ilaa 18 sano rag iyo dumar muddada la qaadanayo tababarkan waa 7 saacadood isdiiwaangelintu way socotaa hadaba ka faa'iideyso wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefannada shaashada ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyad.com